madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta kormeer ku tagay iskuulka tababarada ciidamada ee Daraweyne. Waftiga uu madaxweynaha Soomaaliland hoggaaminayay ayaa waxa isugu jireen taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland, taliyaha ciidamada militariga. Markii uu madaxweynaha Soomaaliland gaaray iskuulka tababarka ciidamada ee Daraweyne ayaa waxa uu ka qaatay salaan sharaf cutub iyo ka tirsan ciidamada tababarkaasi Daraweyne ku jira. مدرة مدحوينة وها سلام تهذا وديارة وطبيعة كترسن إذا كغرك تمرية دا سامان الآن مدرة مدحوينة كل سعر دو intaas ka dib munaasabad kooban oo lagu qabtay iskuulka tababarka ciidamada ee Daraweyne oo muddo 3 bilood ah ay ku tababaranayeen ardayda barnaamijka shaqo qaran ayaa waxa ugu horeen halkaasii ka hadlay iyo taliyaasha ciidamada booliska iyo militariga. Waxaan u diyaar garoobaynaa insha Allah inaan isbeddel weyn sameyno oo aan arday yar oo saraakiil soo saaray oo kulliyad imka aad furi doonta dhawaan gaadiid badan oo taladaadii iyo maskaxdaadii diyaar garoobeen. Insha Allah sanadka dhow soo socda waxaan u diyaar garoobi doonaa in ciidanka booliska uu isbeddelo ta gudaha kaadkaada insha Allah, inaan ciidan birmada oo adag aanu dhisi doono ciidanka militariga insha Allah iyagana caawiya. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto kelmad digniina u diro kuwa gudaha had iyo jeer cadowga gudaha ku jira noocu doonaya ha ahaado. ها هذا كو عالم كورن عدو غوا ها هذا كو كريمينال كا ها هذا كو اف ميشارين تين بتجلي هذا وحيلا عيلن كبوليس كنن عد كستا عد كبحسن كرتامة شو تعيش أنا وكو هيا إن شاء الله سومال الله نوح نرتشين نايرا نكدب رجوي نوح يالها نوعاس مدر ما نحوي المناسبة دني واتين نمر الجريس دي يتوكمي واحد عيد حنون كادون كودنا في waxa markaan noqotay dadkuna aad baa u jeclaan jireen 18 kan markay tahay in ciidamada arkaan way ku farxi jireen maadaama tii suurtoobi weyday aba TV-yada laga daawado amba website-yada waxaan isku daynay in dadka ka farxino oo toosno 18 kan May wadan madaxweyne adaa ku mahatan muddadii aad joogtay ee xilka haysay wax badan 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 baad iyad ciidamada gelisay. Annagana waxa waajib nagu ah dhammaan ciidamada qalabka sida meel kasta ha joogaane in maxay ahayn aan dadaalo oon dalkayaga horumarino intaan kari karo. Gebagabadii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi qodbad ka jeediyey isagoo dardaaran iyo weliba dhiirigelin u jeediyey ardayda barnaamijka shaqo qaran ee muddada 3 bilood ah tababarkaasi Daraweyne ku jiray. Maanta halkan waxaan u yimid maadaama xanuunka jira corona awgeed aynaan u samayn karin doorasho ciidan oo ciidamada dowladda isku dhagaaday. waxaan ogaanay inaanu u nabadoono door bidnay inay joogaan ardaydii ku habboonayd in ay matalaan ciidamada ee soo koraysay hadday yihiin layrsa kale shaqaalaha iyo guto ka mid ah gutooyinka ciidanka oo qolada tankistaha iyo tiknada ugu horeeyaan oo hadda ugu diyaar garoobayay inay maraan sanadkan suuqyada magaalada oo aan suurto weyn xanuunka awgii. waxaan ku amray inay booliska dadaalka badan ee tiknada cusub ay soo kororsadeen ay u soo diyaar garoobeen dalgariyadii xajintoodii ciidankooda quruxda badan iyagana waa ku amraynaya diyaar garoobka dhammaanteen waxay noo dardaarana dal jacayl geesinimo nafurid leh iyo xil gudasho haddii ciidamada la yahay iyo qofka soomaalidina waa si gaar ah soo dhaweynaya oo maanta xusuus badan in dafcada koowaad ee leeri sarkaal ay yihiin kuwii koowaad ee ka baxaya dalka gudisa ku qaadanaya xidigo oo sarkaalnimo ku gaaray dalka gudisa inay yihiin nasiib hore waa taariikh waan ku hambalyeynaya. waxay intaa u sii dheer waa markii horeysay ee gabdho Soomaaliland ah tiradoodu aad badan 12 gabdhood
oo naftooda u soo horay inay qaataan tababar laylisirka oo ciidamada ah oo intii la maray ee la dhameysteen aad iyo aad baan u hambalyeeyay oo waan soo dhaweynayaa. Waxa kale oo soo dhaweynayaa ardayda shaqo qaban. Waxaan ku hambalyeeyaa adkaysiga ay u dhawaaqeen in muddadii 3 bilood ahayd ee ay joogeen aan qof qoray ka soo bixin xiradooda iyagoo oo raacaya tilmaamaha caafimaadka. Waxa ka muuqata inay yihiin aqoonyahan qaadanaya tababar ciidanka booliska. Horta booliska waa hambalyeeyaa shaqooyin wanaagsan oo aad iyo aad u hawl badan ayay dalka ka hayaan. Horta waxaa laga sheegayaa booliska waa jiidii waa gurigii. Hawsha ku dhacda ciidamada kale kuma dhacdo. 24 saacadood ciidan dagaal ku jireen. Mar walba aroor, galab, habeen. Yacni hawsha waa ciidanka qura ee aad la soo war dagaalka meel mar qura joogsanay. Ciidanka waxaan ku amreynaynaa hawsha culus ee ay u hayaan dalka. Khaasatan magaalooyinka waaweyn gudahooda oo ay ka haysta dhibaato badan. Waayadan intan xarufan karo soo kordhay xataa jaadkii la joojiyey wacdani ay ka muujiyeen guushan ka sameeyeen oo waa qabanayna waxaan dhaafayaa ciidanka qaranka. Horta dee maanta waxay dhalan joogeen boqorkii dagaalka ayay soo dhigaro maanta waxay salaameen taangigu waa boqorka dagaalka leedahay. Marka ciidamada laga hadlayo markuu taangiisanigu yahay ciidanka ka baydhaa duuliyaha diyaaradu ka baydhaa kamarka kooda waa ka baydhaa ka infantariga waa ka baydhaa boqorka dagaalka la baxeen waanihiin waayo dagaalku dhab wuxuu ku soo raray cadow inaad jibiso goobta la isku hayaan aad ka qabsato taangi uuba qaban kara dhulka oo ciidanka infantariga la socdo infantariga la socon maayo haddaan taangu jibaaxayn cadowga iyo caqabada u dhigay kaa shaqo qaran muddada yar la isugu keenay waxa kowku ah inaad isdhex gashaan inaad isbartaan inaad fikirkiina iyo sidaa wuxuu u dirahay inaad isla fahamtaan waayo maxaa la isugu keen baraya maxaa la isugu keen daraya haddii aan la yiraahdo muddo dhow oo berita ah waxaa noqonaysaan madaxdii dalkan waxaa noqonaysaan madaxweynihii iyo wasiiradii iyo dhakhaatiirtii iyo safiiradii iyo looyaradii iyo tujaartii iyo qaakiin salaadiri noqon laga yaaba iyo culimada waxaa noqonaysaan dadkii berita dalkan u tirinayay. Marka waxaa lagu dadaalayaa idinkoo is yaqaana oo hebel iyo hebel isu garanaya oo doodi kara oo dal hogaamin kara oo iswada yaqaana oo deegaan walba garanaya inaad berita noqotaan madaxdi dalka oo hubaala. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.